musharaxa khaliif ciise mudan ayaa ka qayb galay aasiyo duco loo sameeyey marxuum farxaan maxamuud xirsi. ilaahay ha u naxariistee farxaan maxamuud xirsi oo ku magac dheeraa farxaan maxashwaan ayaa deegaanka boocame ee gobolka sool waxaa loogu sameeyey aas ballaaran. aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay musharaxa madaxweyne jenaraal khaliif ciise mudan, jenaraal cabdilaahi axmed ilkajiir, iyo ugaas maxamuud ugaas cabdilaahi ugaas ciise nuur. marxuumka ayaa ku geeriyooday howlgal ciidan oo laga sameeyey agagaarka degmada laascanood ee gobolka sool. anaguna aad iyo aad baan mahadnaqanaa, aad iyo aad weynsanaweyne, ilaahay baa mahadsan. farxaan wuxuu ka tegey rag badan oo asxaabtiis mahadtana kama dhimaan wuxuu ka dhintay taaro wuxuu ku jirinaa halgan ciideed bay dalbay musharaxa wuxuu ballan qaaday in caruurta uu ka baxay waxbarashadooda uu isagu bixinayo, isla markaana uu ku dadaalayo inuu buuxiyo booskii aabahood, wuxuuna gacanta ka siiyey lacag dhan $5,000. magac lagu xusuusanayo ka tegey hadii ilaahay lahaana waa oogsanayo maanta waxaanu ka qaban karayna malaha keliya inaan u ducayno oo sabir ilaahay na siiyo oo inaguna aynu nidhaahno ilaahay sabir iimaan alla naga sii guliga way naga wada dhintay keligeeda kama dhiman. waxaan u soo oranay waxa weeye anaga waxay waan dhibaysa xanuunkaasu inaanu rafiiq nahay halgan kuwada jiray buu ahaa muddo dheer. faarax isna waa weydan ayaanta wey dhaawacmay marka raggaasoo dhan raggii aan hawsha iyo raggaan odayaasha meesha wasiiya waa rag aan hawsha kuwada jirin. laakiin hal mid baan idiin sheegaya caruurtiisu agoo noqon mayso ilaahdiisa caruurtiisu agoo noqon mayso annaga u waarida insha allah intaanu nool lahay sidaan kuyagu uga fikiro waxba kusii badan aadakaas marka sidaas qalbigiina ku dabo haddana waxaan wada in yaroo deerro caruurta lagu samarsiiyo oo shabka ramadoonana baan wadaa inay caruurta khaliif ciise madan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimada Puntland doorashada dhici doonta January 2019. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC.